maanta waxa uu qorshuhu ahaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirka golaha wadashaqeynta qaran ee dawladda federaalka iyo madaxda maamulada. Laakiin shirka ayaa baaqday iyadoo qoraal arintaas lagu cadeynayo uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dawladdu waxay sheegtay inuu arrimo farsamo u baaqday shirku, balse ma aanay sheegin waqtiga xiga la qaban doono. Sida ay la xoogaa u sheegeen Adduunka TV, laba ka mid ah madaxda maamulada ayaa sabab u noqday inuu shirkani baaqdo. Mid waa Axmed Madobe oo hadda Imaaraadka ku sugan, midna waa Lafta Gareen oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Labada nin ayaa mid walba waxa uu sheegtay cudurdaar gaar ah, kadibna Xasan Sheekh waa ku adkaatay inuu shir u qabto Qorqor, Madaale iyo Cali Guudlaawe oo ay saddexdaba isku dhar yihiin. Cudurdaarka Axmed Madobe iyo Lafta Gareen ee sababay inuu shirkani baaqdo ayaa dadka qaar ku micneynayaan cudurdaar siyaasadeed. Qaar ka mid ah madaxda maamulada ayaa la warinayaa inaanay waayahan dambe ku qanacsanayn sidoo wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh, balse dhinaca kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda waxay aaminsan yihiin in cagajiidkan uu kaga wacnaan lahaa madaxdan inay shirka tagaan oo ay xujo siyaasadeed miiska u saaraan madaxweyne Xasan. Shirkan baaqday waxaa loo arkayay mid aad u adag. Madaxda maamulada ayaa ku kala qaybsan siday ku sii joogi karaan kursiga. Qaar ayaa doonaya inay Xasan Sheekh ku cadaadiyaan inay doorashooyin qabsadaan, isna uu taaska la shaqeeyo, halka qaar aan qabin kalsooni dib u doorasho ahna ay raadinayaan inuu madaxweynuhu siiyo muddo kursi cusub oo 2 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu madaxda maamulada u ogolaado muddo kursi kale, wuxuu sameynayaa sharci darro cusub. Haddii uu ka aqbalo inay qabsadaan doorasho dadbanna, wuxuu jebinayaa dastuurka uu dhowaan baarlamaanka mariyey, isna wuxuu ku soo dhammaanayaa inuu aado tendada Visioni. Madaxda maamuladuna ilaa iyo bisha November ee sanadkan kuma qaban karaan doorasho qof iyo cod ah. Sidaa awgeed, madaxweynuhu waqti adag ayuu ku jiraa marka la fiiriyo qaabka uu ku haysan karo 4 maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hogaamiyaha Puntland, Saciid Cabdullaahi Dani, ayaa dhinaca kale shaqo culus ka wada kaas oo madaxda maamulada qaar u sameynaya xiriiro dalalka carabta ah iyo mid gobolka intaba si ay uga maarmaan madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradku waxay badi aaminsan yihiin in haddii hal ama labo maamul goboleed oo kale ay ka hor yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh, inuu xaalkiisa siyaasiga aad u qasmi doono. Inay labo maamul goboleed oo ka mid ah kuwa ka jira dalka u hoggaansami waayaan shir uu madaxweynuhu iclaamiyo asbuuc ka hor keliya ma muujinayso kala aragti duwanaan siyaasadeed, ee waxay kaloo muujinaysaa inay madaxda maamulada qaar yaraysanayaan madaxweynaha federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa 25 cisho kadib u buuxsami doonta 2 sano, waxaana markii la guda galo 2 sano ee dambe mar walba hoos u dhacda rajada dowlad dhiska ee laga qabo qofka xukunka jooga, waxaana la galaa marxalad doorasho, waxaana bilaabata in la sahashado awaamirta qofka xafiiska jooga. Waxay u muuqataa in la soo dhaafay waqtigii uu madaxweynuhu meel isaga xiri karay madaxda maamulada. Cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii biyo aad u sareeya uu sido webiga. Xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ayaa waxaa haatan qeybo ka mid ah uu ku fatahay webiga Shabeelle, sida xaafada Buulasha iyo Jowhar Soomaali, kaasoo qoysas degan ay barakaceen kuwaasoo u barakacay xaafado kale. Waxaa jirta in qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar cabsi xooggan ay ka jirto, taasoo dadka ay la tacaalayaan goobaha uu ka jilacsan yahay webiga in ay iska xiraan xaafada Kulmis oo ka mid ah xaafadaha haatan dadka ay ka cabsi qabaan in uu fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto, ayaa haatan wado dadaalo dheeraada dadka degan sidii ay uga hortagi lahaayeen fatahaadda. Odayaashii xaafada Kulmis, gaar ahaan sida oo hadda waad arkaysiin webiga buux dhaafiyey, waxyar kadib hadduu Ilaahay karaal noqdo, biyahana sidoodii marka hore waa celi jiri saaluk. Saaluk ma laho, hadda maanta waa umiidba. Digtiintaas waxaan siinaynaa ummad Hirshabeelle, gaar ahaan sidan u nahay degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, dadka webiga jinkiisa u dhow. Waxaan ku codsanaynaa inayna
dhabtooda kor u taagnaata aysan hurdada aysan dhinaca kale tuulada buula xaaji dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada jowhar 5 kilomitir ayaa wabiga uu ka fatay kaasoo ay ku barakaceen qoysad aada u tiro badan dalagyada ku yaalay beerahana ay agta mariyeen fatahaadda sida uu ii xaqiijiyey guddoomiyaha tuulada buula xaaji oo ka tirsan degmada jowhar ilaa iyo 5 mitr oo gooy ilaa iyo 5 mitr markaasa adiga ay beer iyo kacabni oo la wada galeen qaabka ay soo dhalatay qaarna ma taqaanay ay jafnis ma aragtay ubaahan tahay in la yimaado la arko waa beer ay eber bariis oo la shubay oo soo dhashay male galeen iyo hadd soo dhalatay male adiga wuxuu ilaahay keen waa wuxuu ilaahay keen waa saameyn waa kulato fakti oo ay biyaha darbahan guriga marka dad oo haddan ay u baxeen oo kale haddaan guriga la soo raro soo noqdaa jira beer la guriga biya galay marka hooga calaala soo jira guriga dalarna biya la galay balasku wani waxaa jirta in cabsi weyn laga qabo in fatahaad uu ka geysto degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo wabiga maro gaar ahaan degmooyinka Maaday Jowhar iyo Balcad taasoo inta badan dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle cabsi xoogan ay soo wajahday Dawladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay muddeysay xilliga ee bilaabeysa qoodista shidaalka Soomaaliya kadib heshiiskii labada dal ee gaareen bilowgii bishii 3-aad ee sanadkan wasiirka wasaaradda tamarta iyo qeyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in Turkigu uu bilaabayo howlaha shidaal baarista badda Soomaaliya isagoo cadeeyay qorshaha qoodista shidaalka badda inay bilaabeyso sanadka 2025-ka heshiiska labada dal ayaa waxaa qayb ka ah baarista ka faa'iideysiga horumarinta iyo ka saarista shidaalka bariga iyo xeebaha Soomaaliya taasoo la tilmaamay si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin wasiirka wasaaradda tamarta iyo qeyraadka dabiiciga ee Turkiga Beeraqdar ayaa qoraal uu soo qoray ku yiri waxaa jirta meel ay ku taalo badda Soomaaliya oo aan u aragno in uu ku jiro geed shidaal waxaan bilaabi doonaa shaqada waxaana rabnaa inaan sameeyno qodista badda qoto dheer sanadka hadalka dawladda Turkiga ayaa ku soo aaday iyadoo dawladda Soomaaliya ay sheegtay in dhawaan la bilaabay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inuu baaqday shirkii golaha wada tashiga qaran oo lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka furmo maanta oo Sabtiya warsaxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in shirka dib loo dhigay muddo kooban iyadoo aan la shaacin waqtiga la isugu imaanayo qoraalka waxaa lagu sheegay in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u baaqday arrimo farsamo shirkan oo muhiim u ah dardargelinta horumarka dowladnimada gaar ahaan dagaalka lagu la jiro Al-Shabaab dhammaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo masiiri ah ayaa dib loo dhigay muddo kooban ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka ayaa si kala fogaanaya waxaana suurtagal ah in sababta shirkan uu u qabsoomi waayey ay taasi ugu horeyso inkastoo saciidani lagu bilaabay warqadii lagu casuumay madaxda gobolada haddana waxaa si buuxda loo saadaalinayay in Muqdisho uusan imaan doonin maadaama ay siyaasadda ku kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Dani tan iyo wixii ka dambeeyay